وعد ويا دوكني وعد ويا دوكني وعد ويا دوكني iyadoo guud ahaan gobolada Soomaaliland oo maanta ka bilaabmay ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa xisbiga mucaaradka ah ee u ciid u daafuray ololahani isagoo magaalada Burco ku soo bandhigay taageero mug iyo miisaan leh kumanaan kamid ah shacabka magaalada Burco ayaa isugu soo baxay fagaaraha weyn ee khayriyada iyo wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Burco iyagoo ay kala qayb galeen isu soo baxaasi mas'uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga u ciid oo uu ka yahay gudoomiyaha xisbigaasi Injineer Faisal Cali Waraabe iyo dhammaan musharrixiinta ka sharaxan xisbiga u ciid ee u kala tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Shaybe Umar Usman RTN TV magaalada Burco. Markasta meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeega dhamays oo aad ka heliso internet iyo ku hadal aan xadidnayn ku shubo $1 oo kaliya oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo 24 saacadood ah ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo bil ah inoogu shub marka la dhameys waa maxay dhameys dhameys waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xal lahayn
مهلي كرامد غشبو حدق حل إبر حل أفرقيس أما با حدق أفر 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 أفرقيس أفر